waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa marka hore ka soo qayb galay halkan iyo xafladan mudan ee qiimaha badan leh ee lagu takriimayo ubadka iyo awlaada ee Qur'aanka Kariimka ah imtixaanka laga qaaday oo tartan soo jireen ahaayo ilaa iyo muddo dheer oo imika la oran karayo 2019 ilaa maanta socday. Waxaa runtii qiimaha ugu weyn ee la bixinayo wax kale maaha dadaalka lagu bixinayo juhdiga lagu bixinayo Qur'aanka waa cibaado Ilaahay loogu dhawaanayo. Xafladuna waxay ahayd baraarujin iyo dhiirigelin ka soo bilaabma waalidka dadaalka badan u sameeyay ubadkooda iyo ubadka laftooda dadaalay macallimiinta waqtiga dheer geliyey in midhahooda mataqaanaa lagu dhiirigeliyo waxa ay qabteen unbay ahayd mooyaane wax kale maaha. Waa runtii wax loo baahnaa bay ahayd oo tartan noocaas oo kale la qabto ordakaana dhiirigeliyo waxayna keenaysaa wax weyn. Waxaan ragga uga mahadnaqayaana culimadeenna runtii la oran karayo dalkaas wax alla wuxuu soo maray dhex joogay maalinta la qaxayna dhex fadhiyey madarista ka dhex bilaabay markii horumarku sii gaarayna maalinba maalin ka dambeysa wax weyn uu sii qabanayo. In loogu mahadnaqo Ilaahay culimada ayna siiyey sharafta leh ee diinkeena la daba taagan runtii annaga ka xukuumad ahaana abaalkooda iyo wanaagooda waa loo ogyahay, waa la ogyahay, waa dhiirigelinaynaa. Anigu mar haddaan ahay wasiirkii waxbarashadana culimada codsi baan usoo jeedsanayaa. Waxa weeyaan sidee la iskugu xidhayaa waxbarashada nidaamiga ah ee u baxda iskuullada ilaa jaamacadaha iyo waxbarashada madaarista Qur'aanka iyo tarbiyadda Islaamiga ah? Runtii waa su'aal hor weyn oo annagii hortaagan maanta, oon u baahanahay inaan culimmada shuruweyne kala qaadano oo la isku keeno oo dhammaan madaarista Qur'aanka oo dhanba la hoos geeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada, si ardayga ka soo mataqaanaa baxa madaaristaasi uu iskuullada kale sare iyo meel kastaba uu gali karayo. Iswaafajinta la iswaafajin wax badan buu u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa saad ogtihiin nidaamka manhajyadeenna waxbarasho ee inoo qoran badankooda waxaa la soo bilaabay waqti aada u horeeya oo laga yaabaa fikirka diiniguba inuu aada u liitay baa laga yaabaa waqtiga. Sidaa awgeed waxaan u baahanay inaan casriyeyno oon sidaan awoodi karayno inaynu isdhexgelinno ayaan u baahannahay oo aynu ogolaano awlaadeennu iyagoo dhiganaya iskuullada iyo jaamacadahaba in ay maadada la yiraahdo Qur'aanul Kariimku inuu noqdo mid waajiba oo ka mid ah maadooyinka lagu daraaseeyo waxbarashadeenna. Dad muslima haddaan nahay adduunka oo dhan asaas baa runtii lagu qaataa. Meesha keliya ee uu ka maqan yahayna qayb ka mid waa innaga ka mid ah, laakiin innagu waxaan ku dadaalaa dhinaca kale. Marka inaynu kala goyno oo madaarashada Qur'aanka iyo diinkana meel laga dhigo, iskuullada iyo waxbarashada iyo jaamacadana meel laga dhigo, waa laga wanaagsan yahay, waa la israaciyo weyn. Sidii la isku raacin lahaa culimmoy waa laydinka fadhiya, waa laydinka fadhiyaa culimmoy. Taas baa meeshii taalla oo runtii ina saaran. Ilaahay idinkii inaan ka dhufumaynana waan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaan runtii si gaar ah u baraarujinayaa awlaada walaahay sidaa maanta la idinku dadaalay qiimihiina u soo baxay idinku dadaalka sii wada waxna barta ka farxiya waalidkiin dadaalka badan idinku bixiyey ee aan ka seexanayn naftiina noloshiina, sidoo kale macallimiinta idin daasheena abaalkooda guda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin soo dhawaada.